xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee uciid oo qaybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlay xarunta guud ee xisbiga uciid ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee uciid ka difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada somalilan kuwaas oo sheegaya in guddoomiyaha xisbiga uciid uu ka dambeeyey in la joojiyo xubintii xisbiga uciid u matalaysay komishanka doorashooyinka qaranka waxaana uu sheegay in xildhibaankaasi ay sharciga la tiigsan doonaan xildhibaan siciid shir jaraa'id buu golaha hortiisa ku qabtay shirkaa jaraa'id ee golaha hortiisa ku qabtay wuxuu soo jeediyey eedeyn weyn ayuu guddoomiyaha xisbiga u soo jeediyey eedeyntaasoo ahayd in guddoomiyuhu xubintii uu soo magacaabay ee cabdifataax uu ka soo daba ololeeyey dabeedna intuu ka soo daba hadlay yidhi deedna sidaa goluu ku soo celiyey arrintaasi waa been cad weeye khasab baanay noqotay inaynu ka jawaabno beenta yaryar asqaartaa la yidhaahdaa beenta yaryaro waanu iska daynaa laakiin tani waa khasab inaynu ka jawaabno waa kabaa'ir kabaa'irtana waa muhiim in laga jawaabaa xildhibaan anigu dee wax kale xisbigu waxa weeye wuxuu marayaa hay-adaha sharciga ee qaabilsan ayuu marayaa sharcigaasaana naga dhexeeya dacwadiisana deg deg baan u gudbinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxa uu sheegayo ummadda ha ka hor caddeeyo ummadda hawshu ma garsoorka ha ka hor caddeeyo garsoorka waa eedeen weyne ha ka hor caddeeyo garsoorkana fariin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay arrintaa deg deg baan idinku soo gudbinaynaaye sharcigeedii baa laydinka rabaa inaad martaan ilaahay idhaah waxaanan rajaynayaa inaan sida xeerarka dalka iyo shuruucda dalku sheegayaanba ay noogu garsoori doonaan hadduu ilaahay idhaah ummaddana waxaan u sheegayaa arrintaasi inay been cad tahay cabdifataax jacayl xisbigu u qabo ayaa markii saddexaad la soo celiyay waa markii saddexaad laba jeero hore u dhammaystay waa markii saddexaad sabab markaa aanu uga daba tagno meesha ma taallo waa been cad dadkuna way fahmayaan intaasoo keliya kuma istaagina waxaa hadlay golihii xogayihii golaha wakiilada isna hadlay wuxuu ku sababeeyey wuxuu yidhi laba komishan cabdifataax kuma wadi jiri karo buu laba komishan cabdifataax ku wada jiri kari maayo sababtaa awgeed ayaa goluhu u diiday hadda halkaa garta uu ku hor yimid imanka xildhibaan siciid wuxuu inoo sheegay waxa beenisay xogeeyaha golaha wakiilada wuxuu ku hadlay baa beeniyey taana waxaan leeyahay cabdifataax ma keligii baa komishinkii hore ka soo noqday mise xubin horea ku jirtay komishinka mise xubin hore ayaa iyaduna ku jirta taana intaasaan kaga baxayaa waxaanan leeyahay doodaasina waa dood jaban in layidhaha cabdifataax waxaanu ku diidnay komishinka horuu ka mid yahay waa dood jaban shacbiga somalilan iyo wixii caqliba garanayaan sidaa kuma istaagina xildhibaan cali barra hadlaysna ilaa caawa way istabahayaanoo waynu dhegaysan doonaaye isna wuxuu ku hadlay wuxuu yidhi golahayga waxaa loo diiday madaxtooyadii waxaa loo diiday heshiiskana qayb kamaanaan ahayn buuri tana haddaba run u dhow ta cali barra sheegay ayaa run u dhow oo ah macnaheedu noqonayso annagu haddaanu golahan nahay ma ogolin wuxuu nagu odeeyey doorashada inay uciid hortaagan tahay
xildhibaankana حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسا.